gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka isla markaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka madaxda iyo saraakiisha heer gobol iyo heer degmo bahda saxaafadda guddida halkan warbixinta dheer inaga siisay ee guddida abaaraha dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runaantii khamiistii baan xilka tirsaday intaa waxaan gallay ilaa lix shir baan gallay oo quseeya xaaladan maanta gobolku runtii ku jiro gobolku xaalad adag buu galay xaaladda adagna waxaan kaga bixi karnaa ilaahay baa horta runtii inaga saari kara ilaahay baan baryaynaa aan mar walba inaynu u noqonno oo aynu tuugno oo qalbigeenna midayno ayaa waajib ah taa iyadaa ayuun baynu kaga bixi karnaa laakiin ibni aadamku markiisa hore ayaa ilaahay sheego dhagaxa waynu ka qalbi adagnahayo deedna ilaahay cadaabkiisa mar kaluu inoo labanlaabo xoolii baa laynaga joojiyey innagoo cabanayna waa nooc min alcadaab weeyaan naqs alamwaali walanfus cadaabada ilaahay bay ka mid tahay inaynu dareenno ayaa waajib ah marka taa wax ku qaadan weydo mid kalaa lagu tusayaa haddana mid kalaa lagugu sii darayaa haddana mid kalaa lagugu sii darayaa ilaahu wax dambaha noogu darin ilaahu kuwana horena naga jooji ilaahu xoolahanana noo fasaxo ilaahayow rabbigayow raxmaadkaagaanu baryaynaa ilaahayow ha noo eegin inta daallimiinta baanu leenahay ilaahu daallimiinta ha noo eegin ilaahu inta caloosha xun ha noo eegin ilaahu inta liidatay iyo inta jilicsan eeg ayaanu leenahay ilaahayow roobka noo shub ilaahay unbaa inaga soo saari kara xaaladan markaan u soo noqdo hawshan iminka aynu ka hadlayno waxaan runtii number one aan dadweynaha gobolka ugu baaqayaa in ay isku tashadaan way inoo sheegeen guddidii waxay hayso waa 72,000 oo dollar jiilaalna maantuu kow yahay muddadaasaa hadhay maxaynu kaga baxaynaa waxaad moodaa in loo qaatay inay guddidu wada dabooli karto baahidii dalka taallay inkii ganacsada ahaa uu ganacsiba ka daayaayay gaadhiga watay waxaad mooddaa kii wax bixin lahaa inuu leeyahay bal horta tan dowladda baa kafaalo qaadatee adiga laftigaagu reerkiina gaadhigii booyaddaedaad ugu dhaaminaysay lowrkan ka doonnooligii abaarahan abaaro ka daran oo horaa ayna soo maray waynu ladanahay dhaqaalaynu haysannaa gaadiid baynu haysannaa burcoo kuyuuga loo galana waanu joognay booyaddoo kolna la yidhaahdo 2 saacadood ama habeen iyo maalin booyaddu ay ku jirto kuyuuga maanta guri kasta oo burco ka mid ah biyaha ku jira waa ka warhaysan waa ka warhaysan inta riigee dabadda inooga qodan waa nimcooyinka ilaahay inaan ku xamdi naqlo anugu booyadaanu lahaan jirnay abaaru markay halka ka dhacaan 2 maalmood baa maalmaha qaarkood uu kuyuugu gaari jiray ma jirto booyad biyo doonayso maanta burco biyo ka soo waayaysa iyo hareeraheeda hase yeeshee maxaa jira 100 kun baa ku baxay biyihii ku baxay dhammaan cid waliba waxay u diyaar garowday inay biyo bilaashoo la bixinayo biyo ka hesho taasi meesha ma taalo war dadka jilicsan aanu dayno waa la bixinayaa dowladdu way bixinaysaa waa laga qaad ganacsatadu way bixin dadweynuhu wuu bixin war aan isku tashanno oo abaartan aan u diyaar garowno inaan dadkeenna baahan wax gaadhsino waxaan ognahay raashinka intaa leeg ee la bixiyey inaanu in badan ka gaadhin dadkii xaqa u lahaa sababtuna waa maxay marka kii tuulada joogay uu yidhaahdo tuulo heblaayo ama reer heblaayo aan raashinka ku qaybsanno waar nama dhaqaysa taasi runtii ilaahayna inoogu naxariisan maayo war nin waliba waa ninka maanta haysta wuxuu cuno waa inaanu kaanu waxba haysan uu isu dhaafiyaa ayaa ilaahay inoogu naxariisanaya abaar baa dhacday soo guurtaa gobolkii ku soo biirtay soo guurtadaasi xoolo la noqon maayaan iyagii inaynu ururino kuweenna degaankii inay dhigtaan ay yidhahdo war halkaa reero soo guuray baa runtii jooga gobollo badan baa laga yimi dadku dhan ay u socdaan garan maayaan jaahwareer bay ku jireen hadda gabadhii warbixintayna siinaysay waxay waa qoladii ka soo hayaantay gobolka Seneeg waana xaqiiqa xoolihii way ka dhaqaaqeen iyagii baa raba dhan ay u socdaan ma garanayaan kuwa maanta u baahan inaynu raashinka iyo biyaha siino waa kuwa weli baraagii baa qaarkood wax inoogu jiraan qaar baraagii bay iibinayaan waa kuwa leeyahay dakhli bay ka doonayaan haddeer waa maqlaysan
إلهنا دلها صحافظة أنا نقول لعك بحنا يا مجد إذا كو أمر هايو لعك سي مجرتو وإنا إنو فرنتير كو وضا شقينا وإنا وإيمان دونتا وان رافي دونا بويدا هدية أي سيدان يسكبدل ويدا حالتو إن لغو شبه شدال كاي إيمان دونتا قدبر دوران وقاداني الحمد لله قار كود قوامو ونكسا مانكا قاداني وحي مكال كان عنو شرير كانو كتشرني كمي دها صدح يدود انه يمي صدح دوبين يسكت دقان نكلي يسوق رين مركانو يانانو نلوار حوقين يان مدين وين لقاتين وان اسلقاتني وان وعين وصو كرني كوبي اللباتن لبأي اللباتن تولو واه كو وقو فوق فوق حيات بانا قدو لقاتي واهو حيوان الهي وقو مهد نقينو باقي يغنو چوچين مينو سيدي تولو حيات كلانا قدو لقاتي سقال إيه توبن تولو راشيكود هيد بانا قدول قادي انت بدا وقل بانو كو سمينينا وحان سمينينا قدوية يرير او قدوية ساديو ايا سمينينا دا وقل كو سمينينا يرونتي او هير قبالة او لسو عدو وحان وحان سمينينا قدو دنبي وان مقعابي دونو او كل من ايسا هيده دمانتود سيدا يغو سو حرمي لهايين هيده قدو ده نبتكي قدو ده عبارة هيد كستا او قبل كسو كشتا او wax bixinaysa waxa ka codsanaya inta aanu talaabada qaadin waxa codsanayna inay ku soo xirmaan ma aqbali doono hay'ad halkii aanu maanta biyaha geeyney iyaduna biyaha geeyneysa iyadoo lagu saleynayo ama qabiil ay ku lagu saleynayo ama dana shakhsi lagu saleynayo ama dana NGO lagu saleynayo waxaan uga digayaa NGO-yada qandaraasyada ay ka qaadanayaan anagu faraal la gelimayno qandaraasyada ay ka qaadanayaan hay'adaha ee dadka lagu gaarsiinayo macaawinooyinka in ay si xor si xalaal ah runtii u bixiyaan inay ku soo xidmaan guddida guddidu waxba weydiin mayso way la qorsheynaysaa warta anaga geyni taana anaga geyni runtii haddii aan isu kaashan dhibaatada maanta gobolka ka jirta iyo gobolada inala midkaaba waxaynu kaga bixi karaynaa inagoo iskaashi iyo is aaminaad iyo wax wada qabsi iyo gacan isticmaala waxaan runtii ugu baaqayaa xukuumadda jiilal maantu kow yahay boqol iyo konton cisho oo dambe sidii loogu adkaysan lahaa dadkaas sidii biyo geedama soo saari karno maanta anuu xoolaba ka hadli maayo waxa weeyaan biyo iyo raashin sidii dadweynahaasi gobolka oo boqolkiiba sagaashan runtii aynu nahay dad xoolo dhaqataa ama gobolku uu xoolo dhaqato ku xidhan yahay ama xuduuda ka tallowsanaadaan ama gudaha dalka gudaha ku jiraanbe waxa weeyaan in loo diyaar garoobo boqol iyo kontonka cisho raashinkoodii iyo biyahoodii bay loo diyaar garoobo dhammaan mar labaad baan ku celinayaa hay-adaha dhammaantood waxaan farayaa inay la soo xidhiidhaan guddidaasi oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolku guddoomiye ku iyo guddida abaaraha ee gobolka si ay u qorsheeyaan wixii na soo gaadha oo loo gaadhsiiyo dadkii annaga annaan istombeed baanu ahay waanaanu la xisaabtami doonaa runtii sida ay xisaab celinta wanaagsan inoogu soo celiyeen ayaan jecel lahay inaanu bil walba soo hor dhigno dadka wixii soo galay iyo wixii ka baxay si loo ogaado inay waxaasi wax xalaala yihiin oo aanay ahayn wax idibayrsatay laakiin dadweynaha ayaan runtii mar labaad ku celinayaa in qof waliba isu dhaafiyo qofka ka daran inaan tuulo heblaayaanu nahay reer hebel baanu nahay lagu xisaabtaminaya inaynu ku xisaabtamo war dadkeennaa reer miyiga halka abaar baa ka dhacday gobolkii iminka labaad ee layga keenay runtii waxaay gaadhay in dadka qaarkii ay u isticmaaleen mararkii hore in ay baahidaasi sida kuwa iminka halkan aan ka tilmaamayno oo kale ay dana shaqsiya ka dhexdayaan laakiin markaanu la hadalay eeyana ay arkeen xaqiiqadii ee aanu qaar badan raashinkii ku xidhxidhay waxaa noo suurto gashay inay dadkii wax allahaa gaadhaan inay dadka maanta wax loo doonaya waa reer miyigii waa xoolo dhaqatadii waa wax kale oo wax ka dayi karaa ma jiro waxaan anugu ballan qaadayaa inaan ninkaanu ku aragno raashin uu duwaday biyo uu duwaday musaqmaasaq uu ku sameeyey inaan tallaabo ka qaadno maxkamaddana saarno dadweynaha mar labaad waxaan ugu baaqayaa maadaama aanu taa u ballan qaadnay in ay iyana ku soo xidhmaan guddida inay ku soo xidhmaan qurbajoog degeljoog xukuumadda
عيد كستا وحن كعد صنينا إني جددا أوارها جبل كا لطيئيو باهيات كجبل كسيء ضوالنا أي نحوجنا مال السجوك كانوا وحيلا بحنا ينا أي نسجود يبنو السلام عليكم.